Guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada maamulkaasi. Guddiga ayaa jadwalka waxa ay ku sheegeen xilliga la xareynayo odayaasha, xilliga doorashada xildhibaanada, iyo doorashada guddoonka. Afhayeenka guddiga soo xulista baarlamaanka labada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyay jadwalka ay soo saareen. Inta jadwalka shaqo ee guddiga maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6/10/2020. Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle isagoo gudanaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isla markaana garwaaqsan baahida loo qabo in la dardargeliyo hannaanka dhismaha iyo soo xulista baarlamaanka, wuxuu soo saaray jadwalka guud ee geeddi-socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kow, jadwalka shaqo ee guddiga. Kow, soo dhaweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka, taasoo loo asteeyey 8-15 Oktoobar 2020. Labo, dhammaystirka howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 16-20 Oktoobar 2020. Saddex, diyaarinta, hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 21-25 Oktoobar 2020. Afar, xallinta khilaafaadka la xiriira liiska xildhibaanada waxaa loo asteeyey 26-28 Oktoobar 2020. Shan, xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 1-7 Oktoobar 2020. Lix, kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 1-Novembar 2020. Toddoba, doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 5-Novembar 2020. Dhammaan wuxuu guddiga mahad u celinayaa saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo bulshada deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala hawsha guddiga loo igmaday in ay u dhacdo sida noo jadwalaysan.